السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قالي سلام كل إلا بأيان هود إيسو مرينا يا وحان اللي هاي اللي بدان بيرواني كحنون سدي هورت إيسو دعي وحنون سنعين وإلهي عافمات دك دك ويسيح ميت اللبان قصيرة إنا إلا سو وداغا أن ربا أو قبر إيسو قد بسي شلا إدراتنا إيسو قد بيال ربي لكن وقت جاي إسكين وين واحد نوصل يقرأ النقطة قصة أباي إيسو قد بسينا وإلى التالية ويا إن على التلسان عيال ربا ما دام أي قبر قصة إيسو شكت أريج نفتي آد أنا وكر بوضي أن جواب أتا أنك بحين واي ما تبدل كي إذن كنا سو جواب تان عيال ربا waxay gabadhaasay ay ka cabanaysay annagu waxay fikradeeda waan ka diiban doonaa insha Allah kama naxxiranay waxay dhahday gabadha baaya wiila intaas oo sana aan soo jeclaan jaceel aan la soo qaadanay ayaa waxay dhahday markii dambana alxamdulillaah waan is guursanay dhahday aan is guursanay waxaan isku guursanay dhahday daruuf aan isku guursanay dhahday yarkii anigoo daruuf soo guursanay ayaan waxaan u dhalay cunugaan u dhalay cunuga markaan u dhalay dhahday ninkii sidii aan ku ogaa ma ahan isbeddel weyn baan ka arkay markaa waxay dhahday isbeddel weyn markaan ka arkay ninkii waa isfaham weynay intaa isla jirnay aan ani asiga aan isku qalaafsaneyn ayaa inta ka baxay lambarka walaashay uu qaatay abaayad walaashay iga yar lambarka oo Mareykanka jirto lambarkeeda ayuu qaatay gabadhii ayuu hoos hoos kala xariiray anina ma ogeen saaxiibka markaan fahmi waayay dhahday ayaan kala tagnay walaalay inaan kala tagno ayaan rabaa uu soo istaaga dhahday kartigowga xataa markaan kala tagayni si wanaagsan xitaa kumaan kala tagin si bil-aadinnimo ahayn ayaan ku kala tagnay dhahday wiilkii hase ahaatee ninkii aniga i xumeeyey waalidkaydan soo xumeeyey gabadhii iga yareed oo Mareykanka jirta oo hooyadeed la joogtay ayuu hoosoos ka shukaansaday ana waan fahminay dhahday in gabadhii ma hoosoos ay iska shukaansadeen dhibkay wax walbanay ka warqabtay way is shukaansadeen Afrikay ka waday waxay geysay Mareykanka markay geysay markay hadda inay uu qudbisreystay in kala xataa ma sheegi kara inuu xariir dhexdooda uu yaalo abaayada waxay dhahday banaamihiyan ka maqlay inay ninkii aniga aan kala tagnay oo si xun aan ku kala tagno gabadhii abaayada igi yareed isukaansadeen ay waday Mareykanka ay geysay oo Mareykanka dhinac uu ka joogo ayaa la ii sheegay dhahday anigi waan xishooday dhahday hooyaday qisadii baa u gudbin waayay dhahday maadaama aniga dhibaatadeydii ay ka warqabeen dadkii haddana waan dhihi waayay dhahday hooyoy ninkii aan kala tagnay gabadhii walaashay ahayd ayay soo shukaansadeene Mareykanka kulu joogaa ayada soo bixisid geysi meesh waan dhihi waayay dhahday marka waxay dhahday walaashay anigaa bixishooday dhahday waalidkeena u sheeg waa rabaa waalidkeedana waan kala xishooday dhahday gabadhii walaashay ahayn walaalay ninkii aniga sidii ogaantay ii galay oo reerka sidii ogaantay u xumeeyey miya haddana inaad shukaansati aa meesha geysan waan dhihi waayay dhahday waayo damicin waa xunyay dhahday walaalay marka walaalay maxaan sameeyaa qaabkeen hooyadii maan u sheegaa hooyadii inaan u sheego waa rabay dhahday laakiin waan ka xishoonahay dhahday meel aan ka bilaabo aan la'sanahay murugan sariir aan ku aruuray dhahday gabadha marka walaalayaal waxay leedahay maxaan tala aan sameeyaa bal walaalahayga wixii igula soo taliyaan bal go'aankooda aan raacayaa ha ii soo go'aamiyeen marka walaalahayga qaaliga ah
gabadhan marka maadaama ay qisadeeda ay soo gudbisatay ay arrintan ay taagan tahay shalay iyo maanta ay tahay gabadhan walaashiin ah oo kurbaysan oo murugada sariirta la saaran yaa maxaa kula talin laheede? Murugtaasna waxaa u keentay walaasheed ka yar. Marka bil'aadinka hadda joogo, markaan dhahayo waay, haal iska ilaaliyo. Qof shisheeye waa iska ilaalin kartaa. Qof garabkaadana seer iskaga ilaalini waa marka. Yaa, walaa arrin aad u kurboodo waay. Waa xanuunsanaa xataa markay ii sheegaysa. Aniga naftay xanuunka xataa wuu igu ziyaaday. Wallaahi gabadhi aad baan ula kurbooday. Wax aan ku jawaaban garan waay. Waayo qof kale wax waa kala talin kartaa. Laakiin walaasheed hooyadeed aabbaheed dhaleen ay adi ka yar ay tahay. Wax aan dhaho aan garan waa wallaahi afka juqdi galaw. Maxaa talaa gabadhaa maxaan kula talinaynaa? Wallaahi way iska ooyneysaa. Sariiraan iska saaran idhaahda murug. Hooyaan la qaybsan lahaa idhaahda arrintii. Gabadhii hooyadii way isla joogaana idhaahday. Waxaan u sheega aan garan la'asana idhaahday. Arrintii markaan xaqiiji ninkii lambarkiisa la isoo siiyey idhaahday. Ninkii markaan wacana aan ogaaday idhaahday. Wariyaa maxaa u samaysay? Yaa? Marka arrintii inay run tahay asagaan afkiis ka soo xaqiijistuudhe. Yaa? Marka waxay dhahday sheekadan ay run tahay oo ninkiin afkiis aan ka soo xaqiijiyey oo maantana Mareykanka uu jooga oo lambarkiisa bale isoo sii aan wacay Mareykankan uu jooga aan ogaaday suu ku baxay aan sii weydiiyey aan qoday ee walaashay ay noqotay. Ya marka maxaa tala aan inteen wax ka bilaabay leedahay maxaan kula talinaynaa? Qisadaas waa qiso aad u xanuun badan waay. Aniga hadda ra'yi kama dhiiban karo. Ma usoo fikir walaa aan naftay hadda waan ishayn waay. Sidaa darteeda hadda maanta ayn ku soo gudbiyey. Abaayadan walaalayaalow maxaan kula talinaa? Walaalahayga muslimiinta ah inay ha ila soo taliyeen go'aan degdeg ay soo siiyeen ee leedahay maxaan kula talinaynaa? Maadaama aniga ninkana kol hor aan kala tagnay leedahay ee walaashayna ninkii ii jibisay leedahay waxaan ka cabsanahay idhaahday cunugii aniga aan dhalay ayadana biri hadduu guursado xataa meelaha uu ka guursado cunugay u dhisho labo walaal haddana anigoo nool adduunka idhaahday haddii anigoo nool hal nin hadda ilmo wada dhalna ka warna idhaahday soo falxun maahano taas. Maxaa igula talinaysiin ay leedahay? Wala walaalayaalow gabadhaaneyta ra'yi fiican ha loo soo dejiyo, maskaxda ha loo dejiyo. Marka idinkaa la inka war sugayaa komentigiina akhrisanaysaa gabadha ee ogaada. Walaalahayga qaaliga, dadkii igu cusubow subscribe fadlan ii saara, komentigana ka soo bixiya, laykadan ha igala baqiilina. Dadkii horaan igula joogayna aad ayay u mahadsan tihiin, boqolkii boqolkii waan idinkaga mahadcelinayaa. Saad ii soo taageeraysiin, taageero buuxa ayn ka haystaa. Intii cusubna sidaas oo kale inaa idinkana taageero aan idinka helaan rabaa. Dhiirigelinta xaggiin idinkana dadka cusub ha ii soo dhiirigeliyeen. Marka waxaan in leeyahay waa aniga Ummu Micaad ah, wax qisad in la soo wadaagay. Aad baad u mahadsantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waan in mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay salaanta gaal ii muslimka ayaan hawada in soo marinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa inoo mar kale.